السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو السلام دمان سحابتي لقالقة سحابتي نقالقة سيتين في عنتين من نبات قبتين إلهي إذن كيسو إذي رجينا مال كستو أدونك كجوكتان إيسو دواذا نو سو دواذا قيري فرحة سو دواذا ولكم وماموانا إيه مركلة إيه شانل كيني ماموانا إيه صاحبة دقالقة أخيار تشربت لي دي رجلين وناكسن هيه هاي نو صعود لي رجل انت متغير قبتن الله كدقو آمين يا ربي فلن دقيسو إلهي لكاشا عندي قاقا لكاشا ومدد دحقالا قف والبي ومعركته حل أرادينا عرمها انفتلتيقا قاسهان تن آن هادكا هاليني رقا أما بتدو مركا ومدد هالا دحقالا قف وريقا ورليا لها ليري danka kala makadhi kare maamada laakiin qof lagu qof wareego aa war la yaala marka mor ama markaste aan ka wada badi marka wax raadisid wax wa heshaa luqada kale ina taqaaniina laga yaaba luqadaha kalena wax ku raadiye albaabka gargaraacatiin insha allah ilaahay wax qeyr laha idi kala kulmiyo aamiin ya rabbi ya lawalwalin mid kale ilaahay wa kurba fayde ogaada anaga soomaaliyana intii nala mide Soomaali ee intii la mid ah ee wax la cuno ay nafaqada ka bilaabataa qof walba wuxuu cuno oo ciidam yahay ila rag badan oo Soomaaliyada waxa dhacday in laga waayo biyo nool ama biyo wax tar leh in laga waayo gabdhahana sidoo kale ukun wax tar leh in laga waayo ayagoo waliba yar yar oo xilligi dhaqmaadka iyo dhalmaadka ku jiraan maxaa keena marka waxa keena waxay tahay type-ka cunada aan cunno ma fiicno waxaa laga yaabaa Soomaaliyo dhan haddii la dhexmaro dad cunnada bartay ama cunnada ka hadlo inay yar yihiin ama ay jirin hadday jiraanna inay ajnabi u shaqeeyaan ayna Soomaali gudaheeda ka shaqeynin cunno waxaa naqaanaa habka loo dalacdo qado quraacasho waa naqaanaa noocyo kala duwan intaasaana ku egnahay maalinta la samaysto soor ama muufo ama wixii la mid ah reerku inay qadeen camal dadka qaarkood gurigooda u qaracmaan kulliyoon bariis ama baasto xataa baastada naftirkeeda baasto dheer bas loo badan yahay baastooyinka qudaarta laga sameeyo mucuno marka laga qaado analis ninka soomaaliyeed ama gabadha soomaaliyeed ee itxaanka fertility checkingka ay ku dhacaan xagee ka timid ciladan waxay ka imaan kartaa amarka alla kasako nafaqa fitamiinaad leh ma cunno ama aanan garanaynin ama aanan gooy karaynin oon gadan karaynin waa dii runta la isku sheego dadku waxay cabaan sharoobooyin goojooyin dhir qallalan xidido ubax wax walba oon anigu soo koobi karin oo kumanaan dheef ah lagu kobcinayo quruxdooda hanaankooda maqaarkooda neerfahooda murqaha lafaha xasuusta ilaahi baa cimriga bixiyo laakiin bal afarta biri adduunka inay jir qurux badan lahaadaan intay qurux ka daba ordaayeen ayay fertility-goodana qurux badan tahay markaas ayagoo kontankii sana dhaafay gabdhuhu ay weli sidii 20 jir u dhaleen ninkuna wax cell damage ayna ku dhicinin maadaama uu wax badan oo nafaqo leh uu cuno cell damage waxaa laga wadaa inside-ka DNA-ga markuu ku dhaco cell damage arrinka hortiina yaala waa shahwaad ay ka dhamaatay haddii la soo qaaday oo la baarayna ay qaabka noqdeen miiqmiiq wax ma tarayaal ah hadhowna ninkii kor wuxuu uga egyahay nin fiican oo caadi oo xaya haddii la baarana shahwaadkiisa itxaankii duuduubay ugu dhaceen marka taasna waxaa keenaa mahmahdii ahayd fiiri bal qof walba wuxuu cuno ciidamiya marka cunnada wax badan ay toosisaa of course ilaahay baa wax toosiyo ilaahay ka sakow wax la cuno wax bay toosiyaan xilligoo lagu cuno qaabka loo cuno noocyada kala duwan ee variety-ga ama isku darka ah ee la cuno wixii ragga u sii roono la barto wixii dumarka u sii roono la barto xoogaa hawla ku jirto dabadeedna garasha la rabaa iyo u quuris qarash haddaa tiraa waxaan waa qaali waxaan ma ka helin waxaan ma jecli adigana bariisi baasta ag fadhine hadhowna haddii lagu baaro saanaa lagu soo buubsanaa marka yaa la walwalin dhiirigelinta qaado isxisaabi maxaa kaa qaldan ma da'daa ma nafaqa daraa ma aqoon la'aanaa
makruba iyo naxdin aa ka qaaday markaad ogaatay. I mean dad badan haddu waxay dhahaan maba naxna maama, because I know brisi baasi suqaaraa ka imaaday wixii lamid ah. Soo ha nixin, insha allahu khayr. Hadda lee tafaxaydo, hadda lee wax faham xoogaa idinkaga sheekaynaa. Qayr allah idin siiyo. Waa idin soo koobkoobaa warka, adigana xisaabtan iswareyso ama adagaaga hadday tahay ama haddii adiga dhanka